waftigii uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliya ay ka mid nahay wasiirro xildhibaano ka tirsan golaha guurtida golaha wakiilada Soomaaliya ayaa booqday Saaka laamaha kala duwan ee dowladda ay ka mid yihiin dhakhtarka weyn iskoolka boardiga iyo sadhigga dhexe ee magaalada Laasanood. Waftigii hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliya wuxuu saraf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee sadhigga dhexe ee magaalada Laasanood iyo golaha la dardaarmay ciidamada kala duwan ee laamihiisa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascanood. Iminka waxaa ka dambeeya sidaa loo sheegay, magaalada Tambaleyskeeda waa la xoojinayaa, sirdoonkeeda waa la xoojinayaa, ciidamada amniga ee halkan ka shaqeeya aad baa loo xoojinayaa. Booliiska iyo shacabku waa walaalo, waana col waana walaalo. Ninkii xunna la colbaatiyey, ninkii wanaagsanna la walaal baatiyey. Inaad kasbataan shacabka, haddaydan shacabka iyo ay wada shaqeeyeen ee booliiskuna shaqadu dhexday ka baxaysaa. Sidoo kale waftigu waxay warbixin ka dhigaysteen iskuduwaha wasaaradda caafimaadka. Hooyada umulaysa meel sheybaar ma jirin, balaadhbaan ma jirin, MC ma jirin, maternitygu wuu yaraa. Yacnaha qayb cusaarku waxaa afar dhismo dhisma oo keliya. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda, aad baan ugu mahadcelinaynaa xoogga soo saartay cusaarka dhexe Laascanood. La qabtay bayna ka mid tahay, waxaana loo baahan yahay waxa weeye sidaasoo lagu sii wado. Hadda waxaa jooga dhakhtar Xasan oo in badan kasoo shaqeeyey caafimaadka oo dhakhtara oo idinla fahmaya wixii baahidiinu tahay. Xukuumadduna wax alla waxay kala hadasaa cusbitaalkan ma jirto. Dhibaato waxa weeye in subaxii lasoo qaado dadaan waxba qabin oo la keeno Hargeysa, intii laga keeni lahaa waa inay halkan ka helaan wixii baahidooda dhakhtarana loo raadiyaa. Dhinaca golayaasha uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliya waxa uu furay koob loogu magacdaray nabadda iyo horumarinta gobolka Soon, isagoona ku wareejiyay iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha qalab sports oo loogu talagalay in bisha Rabadaan in dhalinyarada gobolka Sool ku ciyaaraan tartan bisha barakeysan ee Rabadaan ka socon doona garoonkan Cabdi Bile. Tartankaas waan ugu mahadcelinayno, aad iyo aadna ugu bogaadinayno. Tusanaa gobol ahaan iyo guddi ahaan heer qaran, annagoo isku dhan in maanta gobolku nabadgelyo yahay, wax dhibaata oo shaqaaqooyin oo gobolkan haba yaraatee ka jira aanay jirin, inaan gobolka gudihiisa magaalada Laascanood iyo inta ku xeeran iyo inta degaamadaada wax dareen oo dagaalka jiida ka socda uu ku leeyahay oo saameyn xagga nabadgelyo aanay jirin. Waxaan kugu wareejinayaa iskuduwaha gobolka Laascanood iga gudoomiye. Khadar Maxamed Cabdi, AGV Caalamiga, BC24 TV, Laascanood.